حاول يا سودو هذا وحاروا هنا وربحنا إذا كسيو حالة سومالي الآن موسى بيحي هو أميني وايي سنكيشي سي موسى بيحي هو حوي قواريد سيسكو أميني وايي سيدا وكالي محكمة دا وحوي قوانا قول كتوغير مغالي دا بروكا وحوي قويا داي قانع سادي محمد جبوتاوي إيا سوابتا كادا ميسا قانع سادي محمد جبوتاوي ولو يهينو يهيني وحوي تلكي راعي رئيس السي أهنا سوابتا وحوي حلقان وارتيا لغو جاري اللغي يلي مغالي دا بروكا taan way soo taagahay iyo sidoo kale Soomaaliland oo kala dhaqaaqay wasiirka ganacsiga iyo wasiirka caafimaadka ee Soomaaliland Hassan iyo gaasimiisa ku xigeenkiisa oo lacag 1 milyan oo dollar ah la goostay dalkana waxa weeye ka dhacay taan way soo taagahay soo dhawaada iyo sidoo kale dekedda Sayla Soomaaliland oo mar labaad waxa weeye soo dhaweysay Ethiopia inay qaadato oo ay maamusho inay qaadato dekedda Sayla maxaa ku kalifaya iyadoo Soomaaliya in Ethiopia waan ognahay Djibouti inay dekedeeda xog wax kale soo dagto canshuurrada ay bixinayeen inay maanta waxa weeye siyaan oo ugu deeqaan dekedda Sayla ee taariikhiga ah ee historiga waxa weeye boqortooyada Soomaaliyeed ku suntan maxaa ku kalifaya maamulka Soomaaliland maanta inuu ugu deeqo Ethiopia taana way soo taagayaan soo dhawaada sadu weydiinba Ethiopia rajaray Ethiopia ayaan hore markuu baarlamaanka ka horeeyay baarlamaankiisa wuxuu sheegay in waxa weey dekedda Sayla ay qaadanayaan Ethiopia aysan dekedahan ahaan karin Soomaalida Ethiopiana aysan dekedahan laan ahaan karin ayuu Abiy Ahmed Carab ku adkeeyay markiiba waxa weeye waxaan ogeyn Abiy Ahmed hadalkaasi hadal maamuusle ma ahayn hadal nidaamle ma ahayn hadal wuxuu ahaa aad u qaabdaran ayuu ahaa oo baarlamaankiisa uu ku rajagelinayay kuna tusaayay waxa weey inuu yahay nin awood leh Ethiopiana awood leedahay hadal marka waxa weeye xataa meeshi looga baahnaa laga yiri ma ahayn Soomaaliland hadalka baarlamaanka Ethiopia uu ra'iisul wasaaraha Ethiopia ee waxa weeye u toogsi tagay dalka Shiinaha ka hor yiri si degdeg ah ayay uga soo jawaabeen si degdeg ah golihii baarlamaanka golihii wakiilada Soomaaliland ayaa hadlay xildhibaanada hadlayna waxa ugu horeeya xildhibaanka laga soo doortay magaalada Sayla gobolka Gabiley xildhibaan ah Maxamed Abiib ayaa hadlay rag kale oo fara badan oo golaha wakiilada baarlamaanka Soomaaliland ka tirsan ragaasi waxay wada sheegeen Ethiopia inay dekedda Sayla ku wareejinayaan si shuruud la'aan ah inay ugu wareejinayaan shuruudna aysan ku xidhaynin weliba xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu yidhi Ethiopia maxaa ku jaban dekedda Sayla haddaba maxaan ku qabnaa dekedda Sayla haddaba maxaan ku qabnaa maxaan ugu diideynaa haddaan aragno dad yacni aragno dad maal gashanaya oo dekedda wax kale soo degaya oo canshuur aan ka qaadno maxaan ugu diideynaa buu ku leeyahay marka Soomaaliland maxaa ku kalifaya Ethiopia aan ognahay tiradeeda intay dhantay dadka ku nool Ethiopia oo dal yacni faqri ah oo baafati ah oo dadkiisu waxa way ku dhaafanay 120 milyan maxaa ku kalifaya inay maanta soo dhaweeyaan waxaa ku kalifaya baarlamaanka Soomaaliland iyo siyaasiinta Soomaaliland intay lahaayeen Soomaali ka durka Soomaali ka fogaada Soomaali ka carara ayay maanta waxa way cadawgii Soomaaliyeed inay soo dhaweystaan oo ay dabada la galaan ayay bilaabeen taasi marka waxay ku tusaysaa Soomaali ka cararka iyo Soomaali naciibka maamulka Soomaaliland ku jira in waxa weeye cadawgii Soomaaliyeed ee guunka ahaa ee kumanaan sano ummadda Soomaaliyeed waxa weeye cadawga la ahaa inay maanta afka uga galeen dekedda Sayla waan ku wareejinay bay si toos u leeyihiin bal damir la'aanta fiiriya waxaan ogeyn Ethiopia dekedda Berbera inay bilaa canshuur wax kale soo dagto boqolkiiba 35 inay beenbeen ku qaadatay ayaanu ognahay oo waxa weeye arrintaa u fudaysay muxuu ahaa ma shirkadda DB World iyo sidoo kale Muuse Biixi maantana dekedii taariikhiga ah dekedda Sayla waa deked taariikhi waxay sida kale magaalada Sayla waxay caasimad u ahaan jirtay boqortooyooyinkii Soomaalida soo maray sidii boqortooyadii muxuu ahaa Awdal iyo sidii boqortooyadii Cadal Empire ee waxa weeye Axmed Ibraahim Gaas Axmed Guray uu waxa weeye boqorka ka ahaa ee la dagaalamay jiray buuraleyda iyo kristaanka Abasiiniinta Ethiopia boqorradii la dagaalamay jiray gidiwoodba caasimad waxa weeye magaalada Sayla waxaan ognahay Axmed Ibraahim Gaas Axmed Guray caasimadii boqortooyadii Cadal Sayla bay ahayd ilaa waxa weeye markii dambe markii Ethiopia iyo buuraleyda gaalada Ethiopia uu ka adkaaday hilibka ceyriinna uu cunsiyay markaa kadib oo caasimada labaad ee boqortooyada Cadal wuxuu ka dhigay magaalada Harar ayuu ka dhigay taariikhda ayay magaalada Sayla leedahay Sayla Hargeysa la mid maaha Sayla Burca la mid maaha Sayla waa magaalo waxa weeye taariikh ahaan ummadda Soomaaliyeed baal dahab ku qoran weyn magaalada iyada ahayd yaa oran xun
oo xawaye galeeda qoota oo qaadka awadeeda awadeeda ku nool oo baana ahayn taana ahayn oo amxaare iyo faani iyo tigre iska celin la ayaa waxa weeye hadal uu baarlamaankiisa ka horjeediyay oo xataa si maamuus leh uu san u dhihin yay halka waxa weeye uga soo jawaabayaan nimankii maamulka Soomaaliya waxa soo dhan waxa ku kalifaya waan ognahay Soomaali ku xumeeyay isleeyeen Soomaali laanay Soomaali ku xumeeyay inta isleeyeen cadaw waxa weeye waligeen aydan iska furfuri karin lugaha la gelina annaga waxa weeye ka soo jeedna DDS annaga naqaana muxuu ahaa Itoobiya dhaqankeeda Itoobiya waa geedkii qansaxaayay waxa weeye go'aashaalka lagu tuuray wey ee si waxa weeye looga soo dhufto la garan waayo marka dekedda Sayla waa deked taariikhi waa caasimadii boqortooyada Soomaalidu ay lahayd ee boqortooyadii waxa weeye Cadal iyo Sayla Cimbaayay gidi waxa weeye boqortooyada Islaamka ee dawladda Cuthmaaniyiinta ee Turkiga ee awoodda lahayd ee waaga Mareykanka adduunka ahayd xiriirka meesha aan kala lahayn ee Soomaali waxa weeye ay wax kala soo degi jirtay boqortooyadu ay deganaayeen caasimadda Sayla Cimbaayay waa magaalo taariikhi hadda aday doonto degmo yar haba ahaato marka magaaladaasi ummada Soomaaliyeed beerkay kaga taala laydin ka yeeli mahayo laga la yeeli mahayo maamulka niicdaaya waxa way bacmiikada uu Muuse Biixi ku wato ee Hargeysa ka jira in Sayla ay sifud waxa way Itoobiya waxa way ugu diiqaan lagama yeelayo lagama yeelayo beer beer iska male dikada Sayla beer dikada Sayla iska male dikada Sayla ummada Soomaaliyeed waxa uga la mid tahay magaalada Aksum bay la mid tahay waxay la mid tahay magaalada Gondar bay la mid tahay markaasi ku leey Sayla waa magaalo taariikhi waxa way Nabi Ciise horti baa la deganaa قبل الميلاد صدح كنا صريح يجرت مركا حلبان محمد أبيب يا رجل ميلا أي واحد والله لين يان يجو أب إن قرشها ما ملك سومالي لا مره رجود الجي إذا كنت أسير عقوب بحي يجو أب بدرو وحوي هذا الكي أبي أحمد كسر يا راي أي وجو جواب إذا كنت هنا وحوي كسر نوين يان إن يتوب أي مالقش مالقش مجري يتوب وحام مالقش يلا قاجراني ما نيسا يلا دجاجة جد وحوي واحد كلها نوب على شا ee waxa weeye ee muxuu kabaha noo tola ee miisaska noo fasaxa noo masax ee umada Soomaaliyeed beeraha u fala waa oromo iyo dhabu gidi waa wada Itoobiyaan marka dadka noocaas ah maxay maal gashanayaan dadka noocaas adu inta idinka dad maal gashataan oo aad dhistaan oo casir ka dhigtaan maad cashuur ka qaadaan wax kale soo deganaadaan halka waxaan uga baxayaa dekedda Sayla ee waxa weeye Itoobiya maamulka Soomaaliland uu ku wareejiyay waxaan u galayaa een ganacsade maxamed jabuutaawi warranty ayaa looga soo jaray magaalada burco wallahi waan qosraa mar waa yaaba maamulka Soomaaliland ama waxa weeye dadka Soomaaliland jooga waa dad noocay madad wal walan ba waxay ku leeyeen ganacsade maxamed jabuutaawi ayaa waxa weeye warranty arrest u soo jaray magaalada burco looga soo jaray maxkamad baa u yeedhay waxaan rabaa dambiyadii uu galay in laga gooyo ayaa la rabaa ku leeyeen marka sababta ka dambaysa in waraaq xariiq loo soo jaro ganacsada jabuutaawi halgabaa darwiish jabuutaawi maxaa ka dambaysa inay zuutaagaan rabaa maamulka muxuu ahaa Muuse Biixi waxaan ogeyn baryahan inuu ku mashquulsanaa boobka dhulka danta guud ee maamulka Soomaaliland boobka dhulka Soomaali weyn ay lahayd ayuu baryahan ku mashquulsanaa waxa ugu dambaysa leenkii booliska dhulkii waxa weeye ciidamadiisu ay deganaayeen siiba booliska Soomaaliland in waxa weeye intii haweenkii carruurtii deganaa laga saaray maatadii deganayd laga xaraashay ganacsata ayaan ognaa ganacsato in laga xaraashay baan ognaa tanna tii bay daba socotaa maadaama ganacsada jabuutaagu uu yahay nin hantile oo magaalooyinka Soomaaliland oo dhan waxa weeye jagooyin iyo guryo iyo hoteelo iyo wax kasta iyo wax weeye ganacsiga ku lahaa waxaa la doonayaa ganacsigiisa in la xaraashado waxaa la doonayaa in excuse ama cudurdaar lagu xalaashado businesskiisa iyo dhulkii waxa weeye uu ku lahaa Soomaaliland ayaa la rabaa in loo sameeyo sidaa daraadeed iyadoo aan ognahay in uu ganacsade maxamed jabuutaawi laf dhabar u ahaa dhiiggiisana uu waraabiyay hanti wuxuu lahaana uu dulligay halgankii kacaankii buluugga ahaa ee SSC annaga og waxa weeye halka uu kaga jira ayay waxay leeyihiin ganacsada jabuutaawi gurcaha yimaado maxkamadna ha u soo xaadiro taasi yacni caruur miyaa loo shakeynayaa caruur miyaa xataa haweela lama hadlay macruur baa lala hadlayaa ganacsada jabuutaawi yacni marka la leeyahay heerka yacni uu ka jooga halgankii waxa weeye kacaankii buluugga ahaa ee magaalada Laascanood ka dhashay maamulka Soomaaliland wuu ogyahay una garuusan yahay wayna ogyihiin in waxa weeye uusan imaanaynin burco inuusan imaanayn burco inuu yimaado waxa uga dhow inuu Tel Aviv ka dego waayo Tel Aviv hadda maanta meel laga dayi karaa maa balaaya ka socota marka inuu burco ka dego inuu jabuutaawi burco ka dego
وحاولوا يعني أنت حيصدنا لك البوكسنا يو وحولي سومالي لان ميلا إسكا ساريو يسوى التلافيف كده يلمتها يعاول ماشا وحاول ملافين الهو قراع يسوى قزاء هذه يلمتها ماركا قناع سنة جبوتاوي إن الأوسان إيمانين مقالة برع ويوجيهين إن وح اسمامنك سومالي لان أتيسة وكيهي دنبيرة ويوجيهين إنو يهي نيكي قبطي فايسن عبد بوتان ويوجيهين ماركا محال لولي يهي وراق حرق آيا الله جري ولليه مقالة برعها كيما وحال الرائنة هنتدي سلو حال على صلاة ما دام موسى بو مسلفي عيدا كيسين بو بربري وحدونا يا إن هنتدا يا بوصاس كمقالة هرقيسي برعه وكل يهي إنو حال عشضه قنا عصد الجبوتاوي أيو دونا يا وحال الرامة كلا يلا هذا وارنت أرستي ودي ذي محكمة دي وحوي يا محمد باق هذه اللي تأكد وكسر جوابي وين سيد عبد الرادد وإن هنتدي سو حوي لا الله عجيو الله حراشه ساس على قد مع سني هاي وأنا نفاسنا هاي وأنا لسكيك دبتي دونا سومالي لا تكسر جيدا ولو يجروا يهن تقول يهين بطلان بيقول يهين إس إس سي بيقول يهين حتى أروح عبد الأوضان وأمير لسكيك دبتي دونا حتى عبد الأوضان هاي بسع وحوي إن جنا حصتلا hantii dad hayb lagu dhaco oo lagu qaato hadaad bilowdaan idinku waxa weeye laascaanood ee buuhooday talee ganacsigaad ku dareen waan ognahay dahabshiil baa ku wada taala albaabada loo laabaya wixii lacag ku xareysan waa la qaadanaya qaniya qaniya ka rujis magrijid qaniya qaniya naga rujis inta waxaan uga baxaya yeelitaanka maxkamada ee u yadhay ganacsade ee muxuu waajibtaa waxa rawaa inaan u galo muuse biixi oo meel u qabta garan la muuse biixi oo ku kalsoonaan waayay saraakiishi ilaalinaysa maxaa sabay muuse waxa sabtay qorsho xume iyo saraakiishi ugu kala dilay jabki waxa weeye ka dhacay meesha loo yaqaan ee goojacade 25 agoos jabkaasi muuse ayaa sabab u ahaa waayo saraakiishi beeraha kale ka soo jeeday ee jagaanta aan ahayn sida garxajis iyo samaroor ay ka soo jeeday iyo gabooyo gidi waxa weeye rag yaqaan madaafiicda goobta ee tangiyada maanta SCA haysatay iyo BM-yada ridahay ee madaafiicda goobta yaqaanay ee technician-ka wada ahaa gidi waxa weeye hubki uu ka wada qaaday gaandhariyada ah iyo taliyaashii duu gidi ka wada qaaday ayuu rag jeegaanta ka wada dhigay rag jeegaanta ayuu ka wada dhigay taasina soo dejisay in waxa weeye muuse biixi lagu jabiyo goojacade hubka dhigisna lagu sameeyo 25 agoost marka askartii oo dhan way ka irdhowday cuqdad bay wada qaaleen muuse uma calul fiyuuba muuse taa markuu dareemay wuxuu bilaabay inuu saraakiishi ilaalinaysa inuu wada bedelo ayuu bilaabay oo ku bedelo niman qoyskiisa muxuu ahaa taliyaha madaxtooyada somalilan waxaa ahaan jiray nin kale caawa waxaa axmed muuse biixi baa axmed muuse biixi ayaa marna waa taliyaha madaxtooyada marna waa istaafka gaarka madaxweynuhu markuu baxay kama hor isaga waxa weeye gaadhka isaga ayaa gaarka taliyana waa waxa weeye hurinta madaxweynaha ilaalinaysa markuu meel safray bal ayaan daradaas haysta marka ninkii muuse ahaa meeluu qabtay ayuu garanayay heer wuxuu gaadhay veydhada waxa weeye 10 uu gaadhsiiyo hadba si waxa weeye midu ku jiro loo garan waayo heer wuxuu marayaa calanka waxa weeye maamulka Soomaaliland gaadhiga uu ka babanayo inuu gali waayo waxa weeye askar uu ku guro oo isagana waxa weeye gaadhi veyd bilaa waxa weeye calana inuu dhex fadhiisto ayuu marayaa heerkaas bay marka waxa weeye laanti maraysaa laanti heerkaas ay maraysaa waayo muuse iyo milishaadkiisa way kala goosteen meed wuxuu riyaa guday kala sii sido waxa ugu dambeysay guryihii waxa weeye dawladdu ay lahayd ee askarta masaakiinta ee aan bil iyo mushaar ku filan aan qaadan guryaha ay deganaayeen leenka booliska ee laga saaray askarta durba ka gadooday ayaa waxaan dhan sabab u ah maadaama uu askartiisa u gelayo uusan ahayn nin dan kale askartiisa waxa wuxuu gaadhay heer uu aamini waayo saraakiishii horey u ilaalinaysay wiilkiisana uu ka dhiga taliyaha ilaaladiisa baabuurtana waxa weeye saacad saacad buu kala bedelaya intaa waxaan uga baxayaa maqoorad xumada imaamul xumada muuse biixi ku habsatay ee waxa weeye isku aamini laayahay askartiis odayga nuux baasto nuux taani wuxuu keenay ciidan ayuu geeyay magaalada ciirigaabo ciirigaabo waa la isku warfadhiyaa ciidanka ugu badnaana waxaa keentay SSC deegaan ahaanna magaalada ciirigaabo dadka wada yaala marka la fiiriyo 700 beesha daarood baa u badan 700 ama 75 aan dhaho beesha daarood baa u badan ciirigaabo marka xabada waxa weeye qoriga afkiisa umbayna ka bixin any time iyo waxa weeye daqiiqad kasta fii kulli laxda ayaa xabada qoriga afkiisa ka bixi kartaa in any moment iyo xabada qoriga afkiisa ka bixi kartaa sidaa daraadeed ninkii nuux taani ahaa meeluu qabtuu garanaya waa ninkaa miskiinka ee kuuga ah ee waxa weeye maleeshiyaadkii maamulka somalilan ku jabiyay goojacda weyn kaarta ciidan ma yaqaano istaraatiijiyad ciidan ma yaqaano waa jini xaqsay xataa waa nin odayma wuxuu odhan waayo
ورنيه أني وحوي هوشي من ودي واي واحد كلي يدي المحوه هو قال كان موسى مكور واي نكر وحوي وكير وطريقة رم العو إذا وحوي ملشيا ذا أو لجسو روريه إسكولا ذا بورا بيا برعاء يهرجيسا أيوة مقالة عيرجا بكسو روريه ساعدها يا وحوي معلمها صوص هذا مد أم بقى وحوي فود الاستراحية والله كان عالف قاني نينك سوى وحوي أفكار كيسة أيوة وحوي ساول السرية والله كان عالف قاني نينك لاندير أم بقى وحوي دجاج وارد لاندير أم بقى دجاج وارد ويا عيرجا أبو دتك دارو لما ده بيري دكت بيش دارو إلا وضع نولاده أو وليبه وحوي حتى على أجيبه هي هل هو عين قدومي هي دتك سوى صمغ عالم مصبي لكن ولا جبت بديي إن هو معان كودي أي خرج له بدل تاسعنا وحكوك اللي في ساعة إن يهوبك قاطان أو مرة الظلمي وحوي لقى ديدي مقالة لاسعنب ميد لمدة وحوي لقى ديدي مقالة عيرقاب وأن سود وينينا ظلمي الصومالي وحوي بيل ما بيل ظلمي نيسي بيل كستو وحوي ظلمي ودا بيلها قارب ظلمي ودا كو ظلمي قوضو إن أودو ودا لتوصو أو وحوي عدالة لبرو يودا نولا شاه وأن سود وينينا حضان السومالي وين إن هل كان سوحن وبحياة نيك النوع تانيها أو يعني لح جورع بين ديج المياه جد وهم جورع جد كم وابط أو عن وحوي دق لك بطلع هين أيام ماشى على قصوان ترى نكوب هذي نمك وحوي إن كر حجس إيه وحوي ماشى دق هي هارج على هون طيب وشجر أيدي وحوي أنا وصعدا دجال ديار ومنهن رول بحن ترى وناك يدرس وناك يورا نما قوة الله هاي إنا وحوي حل عن دجال قالنا ديار ومنهن أو مركب وحوي لان كان وحوي كود لا يه بيره ساق عرقة يالي ويكدي دين وحوي دجال إنا الجلال حقا وحوي موسى ومعنق وكري تريسة أيا كذا بيو كنتوا مشي كرا مدي كرور ماشى وحوي ضد مورال ماشي ضد مورال جو مورال هي قومتين أو دجال ديار وح ضد نمرها أيا نقولتين لين أوراق كرا وحوي هذا كرونتا كنيع كرما وأني كقبض خاي مسكين كوحوي ماشي لود ربا يسوى لقدو مسيد وحوي ممكن قليوي أنت وحنا قب حياة بليشات مصبيحي وكسو روري مقالة عيرقاب ما أقولك مصبيحي بعمي كذا وكسيتي وخلا دقاقي وونا كلتي ما تود بيسي وحى قاستي والعجل المدينة لا قاستي نيك وحوي وزيرك عافيماتك مصبيحي ومقعابي اللي هذا حسن يا جاسميسة أيه قاستي تركيا يين تكذ جين هالكاس أيه تركيا أيه وحوي العجل جيسته باصص أيه كجيب سنة لعقتها سوى لعقت لو قلت لك علي إلا قلت نبيبو رقي وحوي مامولك سوميال الدفاعي يقوج حديه مرايا كنا فوبي يقول لها وحمي لعقت لو قلت لك علي إلا قلت نبيبو أيها وحوي تركي قرية لك لسانية أيها دخلا إيا مامول حمضا مسمانيش متقا أيها هيستا مامولك موسبيحي قابل باسبان قدومي إنت قدام بيسان عرما إسرائيل نوتا وسيلة أسوح الحيدانيس مقالك هلا شير قريو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.